إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون أنا جو إسماعيل عبد الله ديري أو إمام كا مركز كا نقولان كا متبليغ الصادق كا ويا قرنان أو كتر سن إمام كا جماعة الشمس علوم يمعاهد دي مدارس كده صدق كلا كم دا أرضي دي شيخ وماركتي وصوت صوت صاري فهمتي أنا جو مي كل شيء أو ماركتي أن قيس كي وهاين قيس أيجو أي ماركتي وحبرتي أمر هير مجال منا أنا هاي dadkii sheekhu ilaahay oo maareeyay intu gacanta soo qabtay oo wax baray ee quraanka xifdisiyay ee hadana culuumti bartay ee diinta iyo culuumteeda oo dhan bartay hadana maxaa leeyahay ila Pakistan uu sheekhu uu ii daray oo muddo aan halka aan joogay runtii noloshida bacdallahi subhanahu wa ta'ala fadliga ugu weyn ee ugu weyn uu isagu ku leeyahay sheekheeni sheekh Ismaaciil Maxamed Ciqaal Faarax inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala aan xariisti janno ilaahay uu siiyo oo marti la jecel yahay ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka yeelo dhammaan umadda muslimiinta meel ay joogaan caalamka islaamiga oo dhan gaar ahaan umadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika gaar ahaan qoyskiisi iyo qaraabadiisi awlaadiisi iyo riyihiisi ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryaynaa sabr iyo iimaan ilaahayna sii ixtisaab waxaan leenahay cazaa'una rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waxaan isku sabarsiinaynaa wa nabi maxamed alayhi salaatu wa salaam oo ahaa rajulu da'wati al-awwal kii ugu horeeyay dacwada dunida maaragtay uu ahaa madaxda ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka dhigay rasuulullaah wa saahib alwahi ayaa geeriyooday xasan ibn thabit radiyallahu anhu ayaa wuxuu u tiriyay gabay uu nabiga calayhi salaatu wa salaam rasiisi kaga hadlayo halka isagoo isku sabarsiinaya ayaa waxa ku jiray erya ah wamaa faqad almaaduuna mithla muhammadin walaa mithluhu xataa alqiyaamati yufqadu isagoo kale nabi maxamed oo kale dadkii hore may waayin isagoo kalena ilaa qiyaamaha laga gaadhayo lama waayayo marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in maaragti qalbigeenna uu dhayo sheekh Ismaaciil Maxamuud Ciqaal haddii aynu taariikhdiisa ka warhanno waa kulli shaqsi wuxuu ahaa maaragtay caan ah oo dunida islaamka oo dhan laga yaqaanay marka taariikhdiisa iyo dhikriyaadkiisuna waxay noqonaysaa maxaa la yiraahdaa siday salaf ku urin jireen inda dhikri saalixiina tanzilu raxma marka dadka wanaagsan la sheego bay raxmadu ay soo degtaa marka culimadana waa laga taariikhayn jiray waa loo tarjumi jiray muhiimadduna waxa weeye si wadadii ay mareen loo maro oo maxaa la yiraahdaa iyo culimada loogu daydo weeye dadaaladoodiina loo xuso oo maaragtay loo baaqi yeelo nabi ibraahim calayhi salaatu wasalaam wajcal lisaana sidqin fi laakhiriin لا أي ثناء حسنا وي أما من أحسن إلى هيوجات قدام بي يقول رب أركب مدين النبي محمد وإن جا مركن والتشهد كآخرين إبراهيم يا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم والنبي إبراهيم الصلاة والبا وإن أكو صلينا مركا أما من أحسن والله جر هيبو قفكا وكل كه مارك تي اللي قد يضه ووح وين وي وأنا مارك تي أرنتا إلى هاي سبحانه وتعالى قصص كأيو maragtay akhbaarta rasuulsha iyo umki horeba ay naga tagay bay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu baaqiyeeyay quraanka khaalidka ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nagu sheegay wa kullu naqsu 'alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak nabiga lagu wuri wax lagu sugaya qalbigaaga junayd al-baghdadi ayaa wuxuu oran jiray al-hikayatu jundu min junudillah yuthabbitu allahu biha quluuba awliyaa dadka wanaagsan laga sheekeeyaa waciidan ciidamada ilaahay kamida ilaahayna subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku sugaa dadka awliyadiisa quluubtooda فقيل له هل لذلك من شاهد رسالوا يا انت ما هو هذا الدليل رسول نعم وكل نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك تاسن وهي ابو مكان الشيخ اسماعيل محمود عقال وحو كدشاي ديغانكا هلول دغمده هلول قلبيتكا قبل كسناق سومالان هلاد دي كون سغال بقول افرتيميدي مركا تاريخها بريغا لما قوري جيرين دلاشدا ودادكا سومااليدو ما اهتمامي جيرين waana sida iska tahay oo xaalada qofku markuu soo dhasho waxaa laga yaabaa inaan dadku qayb kama ogey xaaladiisu waxay noqon doonto inaanay maaragtay yacni aanay ka warhayno sida daraaddeed baasaboorka sheekha waxa ugu qoran 34-kii inuu sheekhu dhashay 1934-kii ayuu sheekhu dhashay degmada Huluul meel u dhow ayuu galbeedka gobolka Sanaag ayuu ku dhashay sheekhu sheekha aabihii isagoo yar ayuu dhintay agoonimuu ku soo karay magaalada Barbara ayuu sheekhu soo galay hooyadii ayaa maxaa leedahay keentay
وأصلان كنت عجيب هذا أطول تربية ذي تربية ذي سا دسلان تتولدي قعدت كوه السنة يده هيد سقى يعرورتي كله وحي كنتي مقالة بربرة مقالة بربرة مركي أي كنتي يلان تودي وحا أي ويوشقيني سي يجونا حبرشي برتاك هبلابين شيخ ملعمد ديسي ببروك هقلي كد من الشيخ وحو تجي مقالة الشيخ هالخاص هو قال محل هذا الشيخ وسكول كيسي وحبرشي يسوي كبلابي مركا كبعد الشيخ وسكول كيسي مركا وشيخ هقلي وحا وهذانا دي بقصون نقضي مقالة بربرة مركا الشيخ مرحلة داس ويرا وحبرشدي دين تنا وحبو كبرتايو ماركتي إن المدارس كي حلقات تروح بوك هقلي وحبرشدي وسكول لنا الشيخ وحبو هقلي مركي دنبه الشيخ لكن وحوتي استدينا إنه شقده يو قنع السيقى يو الشيخ وآدوانا سناو هذا كلها إنه وحوتي استو كدب الشيخ مقالة بالبرايو صور نقضي وكتاقي عظم بوتاقي عظم بوكا شقي سنتيري الشيخ وماركتي يعني شقوين بدن وكاقبتي كدب هدانا سيدا صوكوله هدانا السعودية أيو الشيخ وسيو قدبي مركا مرحلة داسي وحيد مرحلة دو الشيخ يعني قنع و قالي مرحلة دي لابد نوايا هيد إنه شيخ وكان عصداها إلى مركز نماي نقطتين وحتى هرجيس إذا نقولها ملس بيرتي سو جوارد دلوقي يبيو ألابتي دلوقي يبيو يق أجب كده مركا شيخ إلهي سبحانه وتعالى إن هون حريسته كان عصي قاسون مركا هو رأي دوقفه كنا كنت أنا وأونا تح كان عصي جيسو وأكفعنا كان عصي قا دويدنا أدبوج جدالي كبعد وقت وقت يذا كم ذا وكوب يجن تضباطنات كي ku beegan ayaa sheekhu saddex isho ayuu wuxuu ka baxay wadanka suuudiga saddex isho ka baxay oo khuruuja marka wuxuu la kulmay sheekh dowran jiray sheekh saciid axmed khan oo marka culimada tabliiqa hindi waa asalkiisu aha laakiin culimada tabliiqa ninkii waa wakiil aha ama mantiqada mantiqada al-hijaz ama suuudiga ba si guud ayuu aha sheekhu magaalada madiina ayuu deganaan jiray marka sheekh saciid axmed khan nin aad u muasirana wuu aha nin aad u caalimana wuu aha wuxuuna aha nin loo xushay muxuu aha inuu deegaanka barakeysan inuu daacwada ka bilaabo oo maxaa la yiraahday in uu ku jidaalo dadkaas carabta marka wax dhacday sheekh halkaas dhicisha ayuu ka baxay sheekhi ba soo dhaweeyay markuu sheekhi uu soo dhaweeyay muddo kadib ayuu hadana khuruujkii maxaa la yiraahday uu dib ugu soo noqday halka marka wuxuu ka baxay afar bilood buu ka baxay wuxuuna aaday Pakistan wadanka la yiraahdo ayuu aaday marka waxyaabaha la sheego waxa kamida inuu sheekhu waxaa la yiraahday marka uu Pakistan ka dhoofay xataa iqaamad mu haysan baasaboorkiisa Soomaaliga aha ee uu soo haysto bilaa iqaamada ayuu Saudi ka dhoofay Pakistan ku tagi marka de waxaan loogahay wadanka hadaan iqaamad ku haysan ama aad fiisa ku haysan in maxaa la yiraahday aan ka dhoofi kirin wadanka marka ninkii Saudiyaanka markuu arkay uu ku dhime fiisahaagi ayuu intu baasaboorkiisa ugu tooray buu qeyr Saudi ma yaqdir yaruu Pakistan wabaanaha yaani ninaan Saudi ahayn maanu Pakistan tagi kirin yaani sheekhu nin geesiyo oo markadanta uu leeyahay markadta markii inuu markuu iyo diintaba markuu doonayo inuu gaar cidnaan u haba cidnaan markadta waa bayeelin booha dabatan ninkii intu naxa baasaboorkiisa ka qaaday uu ugu dhufto sibu dabatan Pakistan ku tagay saasu markaa culimadu waa weynayd ee Pakistan iyo Hindiya iyo Bangladesh oo markatay uga soo dhimbiil qaatay fikirka daacwada isagoo sida ayuu sheekhu wuxuu yimi wadanka ayuu yimi markii koobaad daacwadiisa xamar ayaa u badnayd oo dawladdii halkaa deganayd marka dadku halkaas ayay u badnaayeen dhibaatooyin badan marka daacwada kale soo kulantay waa kaliyi hantidiisa wixii soo dhanba uu hantidiisa soo dhama faruu ka qaaday oo iska day daacwadaas kaliya uu jeestay oo maxaa la yiraahday wuxuu arkay in maxaa la yiraahday aan isgali kareynin shaqadan adduunyada ugu shaqeynayo iyo hawshan weyn ee taala ee ah dadkan dhan ila jeheeyo oo baldiintii iyo dhaqankeedii iyo fikirkeedii jidalkeedii dib loogu soo celiyo marka sheekhi dadaal badan ayuu arinta maaragtay ayuu galiyay wuxuu ka bilaabay xamar maaragtay in badan buu daacwada ka shaqeynayay dad maaragtay dadka magaha wuxuu ku tashkiilayeen la baxan khuruujka saddex cisho maaragtay afartan cisho afar bilood qaabka khuruujka ee daacwada basiidka ee daacwada dadka tabliiq ugu yaraan dabatan ka bacdi qofkii saameen weyn oo uu kulaa uu ku dhimanayo qofkii qalbigiisa ay maaragtay gaariso ayaa uu sheekhu dadka ugu yeeray marka daacwada tabliiqu runtii way kaga soo horreysay wadanka oo 46 kibay jamacadii ugu horreysay wadanka timi ee Pakistan ah marka muddo dheer laakiin daacwada cid qaadato oo baxday ma ay jirin ama khuruujka baxay dadka maxaa la yiraahdaayeen
een marka shiikhoon baa ugu horeey wixii dhaqaatiyay ee maarkta wax ka bilaabay halkan marka marka shiikhi een muxuu aha shiikh ismaaciil u dadaalay ilaahay subhanahu wa ta'ala dadalkiisi khayra ka siiyo runtii wuxuu lahaa fikr himma cali u lahaa fikr dheer buu lahaa meel dheer buu wax ka eegi jiray een ilaahayna subhanahu wa ta'ala wuxuu siiyaa sidqu fil qawli wal amal in hadalkiisa iyo maarkteey een qawlkiisa ee amalkiisa ba uu ka dhab sheego uu ka run sheego lidalki ilaahay subhanahu wa ta'ala uu rumeyay oo ilaahay subhanahu wa ta'ala hadafkiisi waa u xaqiijiyay dadkiina ilaahay subhanahu wa ta'ala dirti ayay u baxan marka uu daacwada marka bilaabay daacwadu waa asaaskii oo barta wax ka bilaabmayeen hala kale shiikhu mu joojin hadana dariiqada cilmiga ayuu shiikhu jeestay oo dadkiina cilmigi baro oo maragtay tarbiyadi iyo cilmigi iyo daacwadi intaba in la isugu daro ayaa shiikhu arinkiisu uu ahaa marka madaris quraan buu furay maxalli hadaayo xafadatu alquraan masaajkii ugu horeeyay hargeysa 30 leegatu kooda ramadaan wuxuu masaajka in jamaacweyn buu ahaa shiikha keen xafida muqdisho ka keenay 30 ramadaan 30 quraanka ba leegatu keday marka sidaas marka shiikhu dadka inay diinta ay u soo jeestaan maadaama oo waxa lagu badbaadiya dunida akhira ay tahay ayaa shiikhu uu maragtay ugu dadaalay dad farabada marka ay culuma ah umanta waaweyn wadankeena jooga oo caalamka caalam islaami oo dhan maragtayeen ku faafsan meel walba oo dunida ah ee jooga maxaa la yiraahdaayay ayuu sheekhu ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu sabab uga dhigay marka madariska iminka yaani sheekhu inta waa asaasay ee isagu u daacmiyay dhismaheeda ee dadalkada ka qayb qaatay aad bay u farabaday dadka xafadada quraanka uu soo saarnay aad bay u farabadeen geeska afrika jibuuti jigjiga maxaa la yiraahdaayay hargeysa muqdisho ilaa garissa ilaa nairobi meelaha ay soomaaliyu dugto oo dhanba sheekhu madariskaas uu ka asaasay macaahid buu ka asaasay jaamacad buu xataa ka asaasay diinta lagu barto qof uu ku takhasusayo ila umhaasita uu ka dhameysanayo oo maxaa la yiraahdaa diraasad aad u maragtay sidii dariiqadii caatiiqada ahayd ee taqliidiga ahayd ee ummada Soomaalida caalamka wax ku caalamka Islaamiga oo dhambirka wax ku baran jireen wax loogu barto oo diinta maragtay lagu adkeeyo ayaa sheekhu uu maragtay asaasay marka kulli taariikhda sheekhu maxaa la yiraahdaa aad bay ayuu dheer tahay jawaani badanna way leedahay een xikaayad badanna way leedahay laakiin intaas aynu ku soo koobeyna wax badan oo maragtay een sheekh arimihiisa ku saabsanna insha Allahu ta'ala akhyaarta kan la weeshiigi doonaan een marar kale dib aan ugu dhigan doonaa insha Allahu ta'ala inuu ka warano taariikhdiisi oo jawaanib kala duwan leh iyo dhinacyo kala duwan leh iyo sifaadkiisa tilmaamihu lahaa oo runtii sifaatul qaid an-najih dadku ku ururaan oo infaaq leh oo maxalle tadhiya leh oo hawlkar ah oo maxalle yiraahdaayay een dan murug iyo dareen diimeed leh dad isku wad leh een sifad qof bini aadam ah maxaa la yiraahdaayay sifadkii wanaagii ku ururayo dhanba ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax kamida uu sheekha uu ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu siiyay marka runtii geeridiisuna aad bay naga naxisay anaga waan uga murugoonay sida daraadeed marka insha Allahu ta'aala inagana wax inala gudboon shaqadii uu sheekhu ka shaqeyn jiray jidalkiisi halkii aanu ka sii wadno